waxaan joogaa xaafadda reer cabdulla warsame saa soma ayaan joogaa maasha allah hadda ka hor ayaama taqaanaa la kulmay waxa ay soo diranin la yiraahdo dir cabdi ibraahim xogtooda iyo xaalkooda ayuu weydiiyey waxaan u sheegay in taqaanaa rafiyo xoogoo ay ku maareysan nolosha booska reer cabdikaahina mas-uulka dihi soma booskaas ayaa waxaa lagu soo xiraa dameero oo baadiyaha ka yimaado dameerahaas ayaa mataqaanaa xoogaa biilkooda laga raadiyaa qaabkaas ayay mataqaanaa rafiyo ku maareysaa nolosheeda gabadha kalena hadde waa un suuqley ilmaha beegbeeg iyo waxbay iskan gataan waayahay lacagtaa marku horeyso waxaan ka helay shan qofood sheekh cabdi xaashi oo isaga kanada jooga $100 ka helay dir cabdi ibraahim oo london jooga $200 ayuu ii soo diray xasan xaaji xuseen dubay inuu joogaan jeclahay maxamed cabdullaahi xaashi jeeb isagana waxaan jeclahay inuu joogo sweden iyo cabdullaahi xaaji cilmi maxamuud oo america inuu jooga isagana aan filaayo waa reer buulxabley maasha allah kheyr allah ha siiyo waxaa idin leenahay meesha soo bixiseen bedel kheyr qabta allah idin soo geliyo caafimaad cimri dheeri allah idin siiyo caafimaad cimri dheeri allah idin siiyo idinkiis marka afartaas qofood waxaa iga soo gaartay min boqol waa afar boqol laba boqolna waxay iga soo gaartay dir cabdi ibraahim lixdaas boqol ayaan gabdhahan u wadaa ruqyana waxay leedahay saddex boqol khadiijana waxay leedahay saddex boqol ruqay iga guddoon saddexdaas boqol waayahay muxsiniinta lacagtaas ii soo dirtay lixda boqol ah afar boqolna aan ka helay afar qofood oo kamid yahay cabdixaashi dhoore xasan xaaji xuseen maxamed cabdullaahi xaashi jicib iyo cabdullaahi xaaji cilmi maxamuud iyo laba boqol oo aan kasoo helay ninka la yihaahdo ii soo diray dirir lixdaas boqol gabdhihii waa ku wareejiyey gabmid ayaan u wareysan doonaa haddii ilaah yihaahdo waxaan idin leenahay bedel kheyr qabta ilaahay caafimaad ha idin siiyo mataqaanaa gabdhahan maanta waxaan jeclahay dareenkooda aada iyo aada ayuu fiican yahay maanta waxaanba la kulmay iyadoo dameerihii ayba joogaan meesha la yihaahdo gurigii reer cabdikaahi dameerihii jooga maanta la kulmayba maasha allah aada ayuu faraxsan yihiin